Dalka imanaya maaliyeeya sheegaya in ugu yaraan 700 qof ay ku dhimatay weerar qarax oo baabuur oo lagu qaaday saldhigga military oo ku yaala magaalada Gooye Waqooyiga Mali. Ma cadda cidii ka dambeysay weerarkaasi, laakiin mintidiinta Islaamiyiinta ayaa qaaday weeraro tan iyo markii lagu guuleystay iyaga iyo mucaaradka Tuareg iyo dagaalayaal galeen ciidamo uu hoggaaminayo Faransiiska sanadkii 2012. Fadumo Ismaaciil Muuse, Fadumo Riyaad, Telefishinka Star TV, magaalada Hargeysa.